maamulka galmudug ayaa war ka soo saaray hanaanka canshuur qaadista magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda galmudug, gudoomiyaha degmada Cadaado iyo gudoomiye ku xigeenka gudiga ganacsiga ayaa waxa ay magaaladaasi ku qabteen shir ay kaga hadlayaan arrimaha maaliyadda. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Totole ayaa ganacsatada magaalada ugu baaqay in ay bixiyaan canshuuraha si ay ula xisaabtamaan wasaaradda maaliyadda. Anaga degmada ahayna qodada aan leenahay wasaaradda maaliyadda aan ka doonanaynaa insha Allah. Dadka reer Cadaado ha baxsheen lacagta si aan u xisaabtano oo inaan degmadeena hadalno oo xisaab inoo furanta aan u gaarno. Ha la baxsha lacagta, qof wax baxsha xisaabtama, qof aan waxba bixin wuxuu ku xisaabtamaa ma yaqaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda galmudug Cumar Xasan Xaaji ayaa sheegay dhammaan canshuuraha galmudug ay si toos ah ugu dhacayaan wasaaradda maaliyadda ee galmudug. Ayadiyo sistamka ku dhacaysa oo aan qof loo dhiibayn, sistamkay toos ugu dhacaysa. Waa sistam wasaaraddu waxay leedahay financial management information system oo wax lagu baxsho iyo revenue management system oo wax lagu aruuriyo. Lacag kasta oo cadaada ka soo xarota kood la yaqaan ee galaysa. Total intaas oo kood la isku dajinaya totalkii ka soo baxay sistamka iyo totalka boonada xafiiskan taal in iskeenaan waad. Inta laga gaarayo 6 bilood oo soo socota waxa canshuurta si toos u qaadaya wasaaradda maaliyadda. Degmada waxaa laga caawinayaa inay miisaaniyadeeda soo samaysato kadibna transfer loo sameeyo loo soo diro lacagtooda. Cadaado kaliya ma ahan, dhammaan degmooyinka galmudug ayaa waxaa lagu heshiiyey dakhliga ka soo xaroonaya horta in la isugu keeno wasaaradda maaliyadda. Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Maajid Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho.